kulanti wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada wararkii aanu kala socodsiin jirnay dalka Ireland oo inta badan aad kala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay Somali Irish Center waxaan idin la socodsiinayaa anigu Ibrahim Maxamuud Jaama barnaamijka waxa ay gala qayb galaya Daawud Gelingil oo isagu ah madaxa Somali Irish Center dowladda Ireland ayaa ku dhawaaqday in la diyaarinayo diyaarad gaar ah oo loogu talagalay in lagu qaado dadka waddanka laga saarayo kuwaas oo ku guuldareystay aqbalaada qaxootinimada. Doodan ayaa maanta lagaga dooday golaha baarlamaanka dalkan Ireland. Daawud Gelingil ayaa isha ku hayay warbixintaasi oo inoo sheegaya faahfaahinta ka soo baxday. Su'aasha ku saabsan dadkaasi la celinayo marka ay keyskoodii ka soo xirmo waddankan dib loogu celinayo in aad iyo aad bay u soo kordhisay dadkaasi in la celiyo in dowladdu markaasi way ka caga taaglinaysay ama diyaar u ma ahayn inay runtii hawshaasi si toos ah u gasho ay dadka celiso in dalkana aad iyo aad bay ugu yaray dadka la celiyo ee waddanka laga saaro laakiin cadaadis iminka socda awgeed ayaa dowladdu waxay markaa kireysanaysaa diyaarado gaar ah oo ay doonayso markaa dadka la celinayo inay dib ugu celiso meelihii ay ka yimaadeen intaas oo ka dhigan in dadkii markaa ku guuldareystay in keeskoodii ay dowladdu aqbasho ayna markaasi dowladdu ayna doonayni markaa inay siiso haba yaraatee meel ay sii deganaadaan iyadoo markaasi ay cadaadiskana ka keentay maadaama guriga aanay waddanka ay ka jirto waxaan la sheegaa ilaa 100 kun oo qof ayaa waddanka jooga oo ay ka mid yihiin 47 kun oo Ukrainian ah kuwaas oo kasoo cararay dhibaatada ka taagan Ukraine si kastaba haatee ilaa 822 qof ayaa ilaa iminka loo soo diray oo orderka ah in waddanka laga saaro taas oo markaasi dowladdu ay doonayso markaa inay fuliso si ay uga saarto waddanka oo ay meelihii ay ka yimaadeen ay dib ugu celiso dowladduna ilaa 5 milyan oo lacag ay ugu talagashay dadkaasi waddanka laga saaray 2018kii laakiin waqtigan xaadirka ay soo kordhay sheekada oranaysa in dowladdu diyaarada gaar ah ay kireysanayso si ay dalka dib ugu celiso dadkaasi ay runtii u soo saartay inay waddanka baxaan wasiirka cadaaladda Helen ayaa waxay cadeysay in qorshahaasi uu jiro oo codsigaasi iminkaba ay soo saartay oo dad badan ay runtii la siiyey inay soo dalbadaan inay diyaaradahaasi haddii haystaan ay dadka ay ku celinayaan ay ka qayb qaataan qandaraaska soo qaataan qofkana marka loo soo saaro oo waqtigaasi in waddanka laga saaro waxaa markaa looga baahan yahay waddanka inuu toos ay uga baxaan haddii ay uga bixi waayaan uu iskood uga bixi waayaan markaas khasab lagaga saarayo taasina markaa waxay muujinaysaa uun su-aalo maanta la weydiinayey wasiirka cadaaladda oo ku saabsan arrinta ku saabsan dadkaasi la doonayay in laga saaro waddanka oo tiradu ilaa 822 ka gaadhayso taasina markaa waxay muujinaysaa iminka inay dowladdu xoogga saarayso arrinta ah in dadka xoogga looga saaro dalka oo haddii ay noqon waayeen markaa ay celiso ilaa 829 qof ayaa runtii loo saaray oo ah nacamtii dadka ilaa iminka waqtigan xaadirka ah in la doonayo in laga celiyo waxaana la sheegayaa markaa in dowladdu markaasi ay qoondeysay lacag ay ugu talagashay dadkaasi inay ku celiso oo ay meelihii ay ka yimaadeen ay geyso iyadoo diyaaradahaasi markaasi ay u fudaynayaan gaarka loo leeyahay ee mashruuca la siinaya inay dadka kaga saaraan waddanka Ireland runtii mar hore ayay qorshahaasi ay doonto inay samayso oo 2019kii taas oo ay doonaysay markaa dadkaasi in dib loogu celiyo taasi laakiin suurtagal badan ma ay noqono wax badan ay kama isugu suurtagelin waxaan rajeynayaa waqtigan xaadirka ah in 2019kii qorshahaasi soo baxay ay ahaa in ay dowladdu ugu talagashay in falaadihii gaara loo sameeyo oo dadkaasi lagu celinayo ay jirtay daad adiga oo ku maasan macluumaadkaasi aad danooga diyaarisay arrintan la xiriirta celinta dadka iyagu ku guuldareysta joogitaanka waddankan magagelya doon ahaan marka ay dhacdo dadka soomaalidu qayb ayay ka yihiin dadka iyagu laga yaabo inay la kulmaan arrimahan maxaad bulshada soomaaliyeed kula talin lahayd marka su-aasha kale odhanaysa markaa maxay dadku yeeli karaan waqtigan xaadirka ah weliba dadka soomaalida ah oo aynu ognahay in qaarkood loo soo saaray inay waddanka laga celiyo maxay samayn karaan dadka waxaynu had iyo goor ku waaninaa in ay inta ay shaqaynayaan ay dhaqaale urursadaan oo ay dhaqaalaha urursanaya ay tahay ugu talagalaan inay lawyer ay ku qabsadaan markii hore waxaa jiri jirtay in dowladdu markaa ay lawyer u qaban jirtay qofka sidaas oo kale loo sutiro in waddanka laga masaafurinayo balse sanadihii dambe imika dowladdu ay joojisay qofkuna markaa isaga ayaa runtii ay tahay markaa inuu mashruucaasi isagu samaysto oo uu doonayo markaasi qofkaasi inuu hawshaasi galo markaa qofkaasi high courtka marka la geeyo waxaa u baahan yahay markaasi inuu lawyer qabsado lawyerkaasi inuu lacagta la baxo marka qofka soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa inay u diyaar garoobaan
maadaama siyaasad cusub ay taallo inay markaasi lacag ay meel dhigtaan oo ay ku dagaalamaan sidii ay waddanka u joogi lahaayeen si ay u helaan looyar wanaagsan oo u difaaci kara. Waana arrin aad iyo aad u muhiima in ay tallaabadaas ay noqon karto mid hirgeli karto. Daud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dhegaystayaal. Intaasi ayaanu ku soo koobaynaa wararkaysa soo taaraya ee la xiriira arrimaha socdaalka oo inta badan aad kala socon doontaan barka youtubekan ku leenahay ee somali irish center. intaanu dib ugu kulmayno barnaamijka xiga xamiska tigi mana madgelyo.